waan oo wanaagsan ku soo dhawaada YouTube ka Garissa Channel Media iyo ku soo dhawaaw YouTube ka Abwaan Cabdirasaq ka baxay waa muqaalo aan idin soo tabin doono oo aan dhirtu magacyaheeda idinku kala bari doono waxaan ag taaganahay hadii aad ku dhaweysid waa geed lahjad ahaan ama deegaankan looga yaqaan goosayga miraha goosaygu waa miro arijirta iyo xoolo jirtu ama dadku durjoogtu qaarna ay cunto dadkuna ay cunaan run ahaantii waa miro aad u macaan waxaan idinka codsanaynaa inaan bilaabi doono inaan caruurta keenno oo barno hadda isoo raacdid Cabdishire ama freelancer saaxiibkay hadda isoo raacdid halkan waxaa ka muuqda caws anagu og inuu cawsku u kala baxo noocyo badan hadda cawskan aan gacanta ku hayo waxaa la yiraahdaa bilaa cawska bilaaga ah waa caws loodu ay ku dararto caano badanna ay keento run ahaantiina carsanta dhulka ka baxo inta badan kama baxo dhulka adeega ah hadda meeshan joogna waa raamo ama waa dhul bacaad leh waa cawska bilaaga la yiraaho hadda isoo raacdid geedka xiga halkan waxaa ka muuqda dudun duduntu waxaa sameeyay abarka saad ogtihiin waxaan idin soo gudbin doonaa sheeko dudunta ku saabsan iyo xasuusi haddii aan mikrofoon ku dhaweeyo halkan kaneeca ayaa xilligan oo kale is aruursanaysa codkeeda inaa maqasho ma aqaan cabdi meesha ninku gabal loogu dhacaa nasiib marka hadii ma lahan kan lagama cuno geedka la yiraaha qaydarka ama gumarka waa geed run ahaantii miraa nafaqo badan leh deegaanada qaar waa laga cunaa ee soomaalidu degto haddii aad isagoo ku yaallo geedka usoo dhawaatid cabdiyo waa geed aada u mira wanaagsan waxaa la yiraaha geedkan qaydar ama gumar ama jeerin dad baa u aqaana hadda isoo raacdid halkan waxaa ka muuqda meel ay sagaaradu habeenkii barido kaamkeeda ama xarunta sagaarada ay habeenkii seexato sagaaradu labalaba iskula socotaa yaca iyo atoor ayaa la yiraahdaa yacaha iyo atoorku waa labka iyo dhadiga ay kala yihiin hadda halkan waxaa iga muuqataa sagaaradan inay xalay halkan bariday oy halkan ka dheereen maadaama uu xaarkeeda iyo kaadeeda cusub tahay sheeka idinka haya caan ahayd sababta ay sagaaradu ay xaarka u kuusto ama saxaradeeda saaladeeda ay meel iskugu geyso waxaa ka muuqda geed geedkan aad u jeedaan waxaa la yiraahaa dhigdaar dhigdaartu waa geed run ahaantii magac dheer leh waa geed haddii qodaxdiisu ku muddo sun ah waa geed raamada ka baxa waana geed haddii la jebiyo oo dhulka gelisid bixi karo waa maasantiin halkaa waxaa ka muuqda geedo waaweyn geedaha waaweyn ay u jeediin waa lebi ama dhebi lebigu waa geed ubax qurux badan bixiya xilliyada roobka waa geed har wanaagsan aan lahayn laakiin laamo aad u qurqurux badan leh waxaan ka samaysan jirnay bahal la wareejiyo mirtiisu intaan gelinno dun ama xari ku xirna ayaan wareejin jirnay waa geed isagana aad u magac u leh
وين جيت شيء دانك لسكنار ما كله فوله هيي والله ما ساقره رنت يا رنت يمد بس إنام فوله أربعة البدنة باش والله قد عادي روح عادي أقول كراكنا داو ديال كسر دوا دا يوتيوب كا غاريسا ميديا شانل iyo youtube channel ka abwaan abdirzaq ka baxay runa hanti waxa jirta sheeko oo dudumada ku saabsan hadaan sheekada idin ka sheekay hadda kor waxa jirtay baa liiri gabar guurka ka daahday oo ari la raaciyay muddo dheer ari raaciisay kadib yaa waxa loo balan qaaday inuu guuga haduu horo oo sanad horto oo cirka dhaco ama roob dhaco in nin lagu dari doono run ahaantii gabadhii ninkii loo balan qaaday in lagu daro ay maalmaalmo ka dib ariga la joogtay dudun tan oo kala ah ama ka sii dheer dhulka wuxuu ii jiraa oo maleen hadda dhor food buu jiraa maxal dhii jiray duduntii bay fooshay deen way ku dul istaagtay sidan ugu dul istaagtay waxay tiri ala yiri marka waxay fiirisay inuu horan yahay cirka marka waxay bidhaamisay daruur horan marka kaliyad baa isla hadleysa marka waxay tiraa leeyir ilaahow ma la dhaho waxa horay waa gugi ilaahow ma la dhaho heblaa la soo doonay markan macaaw cid tago ariga xare ilaahow ma la dhaho aabaha waxa loo keenay maxa la dhigi jiray gabaatigi iyo xoolihi gabadha laga keenay ayaa loo keenay ma la dhaho ilaahow ma la dhaho waa lagu bixiyay ilaahow ma la dhaho arooskii baa dhaw ilaahow ma la dhaho aqalka ayu gaashisa aqal weyn lagu dhise oo adal lagu dhise ilaahow ma la dhaho timaha galanka laga furfuraya ilaahow ma la dhaho waa arooska caawu dhacaa wiilki ba timaha loo jaraa galabta ilaahow ma la dhaho arooska maanta la cunow adigu wixii ay u soo waday gabalki ba dhacay maxaa dhii jiray ninki ba casarkii la galbiyay qoraxdi ba dhacday ilaahow ma la dhaho bay wali sheekada ku jirtaa marka wixii ilaahow ma la dhaho gabdhiyadii aroortii baa la galbin jiray waagii hore marka waxay tiray ilaahow ma la dhaho hebla la galbinaya ilaahow may naagihi i geeyeen oo aqalka ay i geeyeen markuu ninkii waxay tiray isii sugayay ilaahow muu gacanta i qabto war isida maan dhahay dhahday duduntii ka dhacday bashi loolgooda ka jabtay aada umaadsantii Thank you.